madaxweynaha soomaaliland axmed siilaayo ayaa daha furay diiwaangelinta cod bixiyaasha gobolka maroodi jeex faahfaahinta warka waxaa magaalada hargeysa looga soo diray wariyaheena faysal yuusuf madaxweynaha soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaayo ayaa maanta daa furay diiwaangelinta cod bixiyaasha oo ka bilaabmi doonta gobolka maroodi jeex ee deegaanada hoos yimaada xafladda daafurka loogu sameeyey magaalada hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan asxaabta qaranka kulmiya u cidiya wadani maayarka magaalada hargeysa iyo guddoomiyaha jaamacadda hargeysa ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay fayanka komishanka doorashooyinka soomaaliland saciid cali muuse waxaana hadalaysan lahaa mudane madaxweyne waxaanu kaaga mahadnaqaynaa sida sharafta iyo xushmadda leh ee aad guddiga doorashooyinka qaranka uga aqbishay inaad kala soo qayb gasho xafladda furitaanka ee gobolka maroodi jeex. Waxaanu kaloo kaaga mahadnaqaynaa madaxweyne, gaar ahaan komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu kaaga mahadnaqayaa sida joogtada ah ee aad gacan nooga siisid umuuraha markaa taagan ee aanu kaaga baahanno taladooda. Waxa ay maanta aynu joognaa xafladda daahfurka ee gobolka maroodi jeex, magaalada hargeysa iyo degmada salaxda. Sidaa la socotaan, waxaa hore inoo ku soo bilowday diiwaangelinta doorashooyinka, diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka soo bilaabatay gobolka Togdheer 16-kii bishii January. Waxaa ku xigtay gobolka Awdal, gobolka Saaxil oo ay weheliyaan laba degmo oo ka tirsan gobolkan, Balli Gubadle iyo Gebeli. Maanta haddii ay baydmo, waxaynu daah furaynaa gobolkan Maroodi jeex. Waxa ay tahay arrin muhiim ah, waayo waxay maanta aynu daah furaynaa waa caasimadii dalkeenna. Intaasi kadib waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliland isaguna kelmadiisa yiraahdo: mudanayaal iyo marwooyin muwaadiniinta Soomaaliland, maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii afraad 2016-kii waxaan rasmi ah inoogu bilaabmaya diiwaangelinta cod bixiyaasha ee gobolka Maroodi jeex. Diiwaangelinta cod bixiyaashu waa laf-dhabarta hufnaanta doorasho xor iyo xalaal ah. Sidaa darteed, waxaa loo baahan yahay inaanu ku qaabilno wadaninimo, daacadnimo, iyo inaanu qof kasta isku dayin isdiiwaan geliyo hadna wax ka badan inaan isku dayin ayaa muhiim ah, maadaama dadka isdiiwaan geliya yihiin dadkii qaangaarka ahaa. Waxaa saaran mas-uuliyad, taasoo ah mid dastuuriya, loona baahanyahay inaan si mas-uuliyad iyo qarannimo ku jirto u gudubno waajibkeeda. Waxaa inoo bilaabmay raxmaddii Ilaahay, abaartiina Ilaahay waa naga jabiyey inteedii badnayd. Sidaa darteed, waxay nagu waajibaa inaynu maandaq iyo xamdu u rabbi u naqno. Sidii ballanteenu ahayd, waxaynu halkaa ka sii wari doonaa inaynu ka baxno muddadii aynu ku hakinaynay abaarta kululay. Sidaa ay iclaamiyeen guddida doorashooyinka qarankuna, waxaa bilaabmaya diiwaangelinta cod bixiyaasha ee gobolka Maroodi jeex, oo ah gobolka ugu weyn uguna muhiimsan isla markaana ugu badan gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaan marar badan oo hore u sheegay, waxaa aniga iga go'aana xukuumaddaana madaxda u ahayna aan ku hoggaaminayana ay dalka ku qabsoomi doonta doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qabsoonta waqtigii loo asteeyey ee ah horraanta 2017-ka haddii alla idmo. Iminka laga bilaabo, waxaan iclaamiyey bilaabinta doorashooyinka cod bixiyayaasha, diiwaangelinta cod bixiyaasha ee gobolka Maroodi jeex. Ilaahayna talada iyo rugta wanaagsan hayna waaba. Faysal Yuusuf Kacaan, Warbaahinta SBC, Hargeysa.